wariyaa hirira yaa hiildhibaa yaa ilma hiraaba wariyaa hiri jira rag habar waa isugu hiloobaye wariyaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tegay haadka gabaygaasuu tuurtay waa tegey taageera iyo hubbaan goobayaabiye halkaa iyo xamar iyo wuxuu aaday dhinacaas dalalkii talyaanigu haysto wuxuu yidhi xash haddaanan gubin hawiyuu ka wadaa xash haddaanan gubin waa inaan hooyadii xaashi loo qorin xash haddaanan gubin waa inaan hooyadii xaashi loo qorin bal u fiirsa kelmaddaas dab haddaana shidin buu yidhi waa in aabbahay dabadiilay uumay dab haddaana shidin waa in aabbahay dabadiilay uumay oo wacal ah xash haddaanan gubin waa inaan hooyadii xaashi loo qorin dab haddaana shidin waa in aabbahay dabadiilay uumay laxda doosha weynay haddaad guxudka sii daaqdo haddaan uunka bariyo tala ku soo awdin buu haddaan uunka bariyo tala ku soo awdin halkaas dad aad u fara badan ayaa lagu laayay waxa lagu laayay meel ay daabcad iyo ribaad oo magaalada barigeeda ah ayaa lagu laayay dadka la laayay waxay ahaayeen habar gidir waxay u badnaayeen sacad iyo dadkaas maaragtay habar gidirta ay u badnaayeen oo dadka deegaanka joogay ah odaygii nin aqli badan dadka xabadda ka daayay daaroodo kulliga daaroodo dadku waa isku yimaad ka daayay xukunkii caliis waa soo noqday waa la dagaalamay mar allaale markii talyaanigu soo gaaray 25tii uu xeebaha ka degay ayaa dagaal lagu suubiyey ceel buur waa tii nimankii xukunkiisa hayay lagu laayay godogodo iyo guushaayo ay ka mid ahaayeen halkan hobyana rag badan baa lagu laayay dagaalkii baa inta laba bilowday ilaa dad gumaysi iyo dhibaato lagu hayay oo ay dhadhowdahay ayuu galabtii daba shaxdhiga wuxuu yiri tanaan degay tu kale aan ku qarin hayana kay qotoma weeye walla uunka bariyo jeera irdaha hoose ka xiro aasan taladeed arrintii waxa gartay nin la oran jiray Guuleed Farax Jeex oo sacad oo reer nabcaala oo aqoon-yahan ahaa nin ragana ahaa war ninkaani waana qabsanayaa andirirnuy daartan aan ka joojinay jooji baa li daarta qaabkii Cali Yuusuf hobyo looga baxshay waxay ahayd taariikhda markii hobyo uu ka baxay Cali Yuusuf 1925 bay ahayd oo Talyaaniga taas yimid balse waxa ka sii horeeyay aan galayaa xilligii uu yimid Yuusuf Keenadiid oo aabihiis ahaa Yuusuf Keenadiid wuxuu ahaa Ismaan Maxamuud weeyo nimanka la yaabaha Yaaqoob weey nimanna bah direed baa leeyahay nimanna bah Yaaqoob baa leeyahay bah Yaaqoob weeye Ismaan Maxamuud majarteen weeyo Ismaan Maxamuud Saleebaan weeyo nimanka weeye majarteenaho weligood kuraasta iyo boqortooyada iyo waxyaalaha ku jira weey marka sida laga warqabo Yuusuf Keenadiid Yuusuf Cali wuxuu soo galay hobyo oo yimid asagoo xaggaas calaqaadna haysta kana soo kacay boqor Cismaan in la yiraahdo war xagga aad anigu halkaan aan haystaa hobye xagga waxaan haystaa xagga iyo waxaan haystaa Badar Qaasim waa boosaasan haystaa halka aad buu waa soo tago doonbu timiriya ku soo qaatado wuxuu soo gaaray xeebaha hobyo 1878 bishii saddexaad shanteedii Maarso 1878 bishii saddexaad Maarso shawaar baaliya oo badu aad ay u degan tahay ayuu soo galay hobyo halka waxa deganaa niman liya sacad wuxuu ku yiri waxaan furanayaa ganacsi ayaan furanayaa timir alaab hobyana sideedaba waxa lagu yaqaanaa waa marsada hobye xeebta iyada biyo macaan kale badweyntaas Hindiya marka erayga hobyana waa hobyo doon kasta oo haraadsan bareegay ku qaban jiray si tuulooyinkaas ay wax uga galato oo shiraaca baroosin bay xiran jiray si waxba laga garan jiray marka meeshan macaash kala wax ka dagahayaa buu yiri hobyaan guriga ka dhisanayaa waa dagahayaa dag bali daarbu bilaabay dadka ka tawaabiyo waxbay lahaayeen niman bidoodooliya ilma suulcayna wuu wataado wax la dhisahaya qoriyuu sita xaasbu wata daartii markii ay marayso adoo 2 mitir oo ay dhadhowdahay ayuu galabtii daba shaxdhiga wuxuu yiri tanaan degay tu kale aan ku qarin hayana kay qotoma weeye walla uunka bariyo jeera irdaha hoose ka xiro aasan taladeed arrintii waxa gartay nin la oran jiray Guuleed Farax Jeex oo sacad oo reer nabcaala oo aqoon-yahan ahaa nin ragana ahaa war ninkaani waana qabsanayaa andirirnuy daartan aan ka joojinay jooji baa li daarta markii horena meel loo cabiray baa ahayd oo ma joojinayo qoriga kabsuul buu haystay asaga iyo nimankii bidoodahay daartii bay galeen xaaskii iyo meeshii dadkii kor baa laga hareereeyo waxa ku dhintay nin la oran jiray shiiqow caalim dhagood sacad oo reehilowla markii uu dhintay oo la arkay waxaan inay qori yihiin
ayuu guuleed faarax jecel wuxuu wardoon baan raacaya dooyahan tuulada yimaado helada deebleedo ceelka biyaha maxaan ka baxayaan raacaya ninka kor ka hareereeyay kor baa laga hareereeyay gabayna wuu tiriyo wuxuu yiri wariyaa hirida yaa hildhiba yaa ilma hiraaba wariyaa hiri jira rag habar waa isugu hiloobaye wariyaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tagay haadka gabaygaasuu tuurtay waa tagay taageero iyo hubbaan goobayaabiyo halkaa iyo xamar iyo wuxuu aaday dhinacaas dalalkii talyaanigu haysto meesha muqdisho daar baa ka dhisnay dheer oo dabaqa talyaaniga joogay nin suldaan oo dalkaas injibaar ka soo jeeda inta ka bixin suldaan gabayga muxuu ku soo hoorin jiray gabayga muxuu ku soo hoorin jiray ninka wariyaa irida wariyaa hiraaba wariyaa hirida yaa hildhiba yaa ilma hiraaba wariyaa hiri jira rag habar waa isugu hiloobaye wariyaa hiri jira rag habar waa isugu hiloobaye wariyaa hilibka shiiqow lahaa looga tagay haadku leeyahay guuleed marka doontii buu raacay wuxuu yidhi waxaan mawlka howlo u maray helada deebley ka bacdi markuu soo noqday sanadii 18 bilood u maqnaa wuxuu yidhi waxaan mawlka howlo u maray helada deebley hobyo godan darteed baan gu iyo dayru haajiray waxaan mawlka howlo u maray helada deebley hobyo godan darteed baan gu iyo dayru haajiray 18 bilood baan ku jiray socod hableyntiis nin i hooyana ma arag aan hebel iraahdo naftu halaloway gashay wayse hoos marine mahalaabihii baan u tegey halabta dheeraaye mahalaabihii baan u tegey halabta dheeraaye hamina kalama soo noqon markaan hoos soo degay waxay nagu rideen anaa soo sidoo helaye maxaa talaha haabiseen hal iyo laba toona mase waa iska jiiftaan guryaha haraca waaweynle nimayow han laydiin qabiyo haybad xumadiinuu yidhi keenadiid baa carada haystay yidhahdeen markuu talyaaniga u tegay waxa la soo siiyo hub iyo qoryo uustarra dheerdheero tiiro dheero uustar iyo qoryihii xilligaas socon jiro xabadkalyaalaha ahaa ayaa la soo siiyey ceeluur markuu taagan yahay waddanka waxaa haysta keenadiid yaa nimayow han laydiin qabiyo haybad xumadiina sidoo dumar meher ku dhacay habadsanaantiina ka haajira oo ka hitiqaala haadka gurigiisa waa kale qoryihii buu meel dhigay dad baa jaajuusay reer keenadiid sidii dawladda u dhisnaayeen qoryihii waa qabsadeen ayagoo qabuuro laga dhigay ay qabteen qoryihii la soo baxeen markaas taariikhdu waxay soo gaadhay 1878 buu soo galay bishii saddexaad waxay soo gaadhay markaas waxay soo gaadhay 90 kii soo gaadhay 78 kii soo gaadhay markii ay soo gaadhay ninkan hubkii markii la qaatay meelihiisaas iska warwareegay meelihiisaas ku gagabaday nin odayda oo cali yuusuf keenadi la tashan jiray maxamuud ayaan la sacadka naaibka ahaa ayaa wuxuu warad guuleed waa ku soo karay adiguna nin sadana haysto dhiban baa tahay wadankiina adaa ka haystay tolkiisi oo sadanada ka qaadaye war ninka ma iska heshiisi haba salaada waadiga ka baxayo ninkaas waana soo karay war u yeerbiyay ninkii aan la heshiiyay waa u yeeray wuxuu yiri manala joogaysaa manala shaqaynaysaa guuleed tolkaana wax ku qaban waa adna qabsan weeyday ninkii sacad guuleed faarax jecel oran jiray wallahi aniga tol malihi buu hubkii aan keenayna hadda adiga qaatay tolkiina adaa daarahu ilaa ceelbuuriye kaga dhisan yihiin xamar baalkii loo jiray ceelbuuriye ilaa gaalkacyo ceel dibir dhulkii adaa haya yaa marka kulamana noolaan karo nin gumaysi ku noolaan kara maahay 100 neef oo geela lacagtoodii waa tegey wuxuu aaday dirir dhaba meel leeyahay wuxuu ugu tagay nin Muuse Igare la oran jiray dabal Muuse aho Muuse carraaho carra garxajis waa ida galiya habar yoonisi halkaas ugu tagay wargabayga ma ku soo gaaray yaa hirida yaa hildhiba yaa ilma hiraaba wariyaa hiri jira rag habar waa isugu hiloobaye wariyaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tagay haadka wargabaygaasi ma ku soo gaaray waa soo gaaray buu ninkaasi teela garan buu diray waa dirir dhabe waana talyaanigan ingiriiska ninkii madaxda u ahaa ingiriisku la hadlay halka hobyo waxa ka jiriyay inaan boqortooyo ahayn oo Yuusuf Keenadi la yaado oo dadka gubaysanaya nin baa iibid maxaan yeelnaa waxa la yiraahdo cidna calaqaad ka haysan oo dawlad boqortooyada u saahayn waa in lagu duulaa oo la soo qabtaa ka bacdina lagu wada hadlaa meel la cadan mukallah meel la cadanta oo ingiriisku hayay oo xukunkii sharcigiisu yaalay waa in ninka la keenaa baaliyo oo aad keentaa waa inaad duushaa dirir dhaba ka baxdaa farda iyo baabuur iyo wax qaata sidoo markaas laba markaba kuwa dagaalkan cadan baan ka diraynaa waa qabanaynaa baaliyo 30 bisha waa inaan qabanaa subaxii dambe isku soo aadiyay Muuse Igare hobyo buu isku soo aadiyay
markuu isku soo aadiyey adu waa 1890 iyo kowdii wey isku soo aadiyey markuu isku soo aadiyey maraakiibtii waa soo duuleen diyaaradaha ka dulkacay waa la qabtay ninkii la oran jiray Yuusuf Keenadiid Muuse iga cirbad sunuu ku dhiftay suusa u hadlin ilaa ninkii keen baa la yidhi asagoo carabku weynaaday indhuhuna dhacsan yihiin ayuu indhuhuna caweeray ayuu wuxuu saaray markabka weyn ilaaladiina waxba la dildilay Muuse iga raa meeshii gacanta ku qabtay nin Cismaan Maxamuud oo Cismaan Qaali la oran jiray ayaa gabay tiriyay wuxuu yidhi dam hadaana oran oo kufrigu dooyga nagu qaadin dam hadaana oran oo kufrigu dooyga nagu qaadin daryeel iyo xarago inaan damaashaadi allow yaa midday noqon diirka ka cadeeya allow yaa dadaw ku warrama daminka ku qoolan daartan dadkana daldalay dahabkii hoosiid waa nagu digteen wiilashii noo dadka ahaa Keenadiid askarta u ahaa wax san noogu daranbay waa dumarkii naga duquuleen macna dawladnimo u soo noqonaynaa way 6 sano Muuse iga wadankii gacanta ku hayay asagoo wadankii gacanta ku haya ayaa baalkii gacanta ku haya 5 sano ayaa Cali Yuusuf loo soo ogolaaday inuu boqortooyo noqdo hobyana uu ka taliyo ayaa loo soo ogolaaday markii loo soo ogolaaday 3 dooyood oo qoryo mataraariyaha ay saaran yihiin buu la soo tagay hobyuu soo gaaray markuu hobyo soo gaaray habeenkii hobyo ugu soo dhaqaaqayay wuxuu yiri xashadaanan gubin hawiyuu ka wada xashadaanan gubin waa inaan hooyada xaashi loo qori xashadaanan gubin waa inaan hooyada xaashi loo qayn bal fiirsa kelmadaas dab hadaana shidin buu waa in abahay dabadilay uumay dab hadaana shidin waa in abahay dabadilay uumay wacal ah xashadaanan gubin waa inaan hooyada xaashi loo qorin dab hadaana shidin waa in abahay dabadilay uumay laxda doosha weyn hadaad guxudka sii daaqdo hadaan uunka bariyo tala ku soo awdin buu hadaan uunka bariyo tala ku soo awdin halkaas dad aad u fara badan ayaa lagu laayay waxa lagu laayay meel ay daabcad iyo ribaad oo magaalada barigeeda ah ayaa lagu laayay dadka la laayay waxay ahaayeen habar gidir waxay u badnaayeen sacad iyo dadkaas maartay habar gidirta u badnaayeen oo dadka deegaanka joogay ah odaygii nin aqli badan dadka xabada ka daayay daaroodo kulliga daaroodo dadku waa isku yimaad ka daayay xukunkii Cali Yuusuf waa soo noqday 1925 habar gidir ka dhiidhis 1925 ayay ka dhiidhiyeen 1925 maxay habar gidir la socdaan Talyaaniga la socdaan yaa la socda Talyaani Yuusuf Jibcaale Ildab oo reer Nabcaala ah wuxuu ahaa caqiid Talyaaniga wada generaalkii Talyaanigu ahaa ciidanka watay ninka la yaa Bootaan ilay qaata oo sacada oo reer Jalafi wuxuu ahaa asna Talyaaniga madax buu ahaa عوال كلب نليا أو صعد أو رير أيان لا أصلا طلياني قدرت كروم وح كسر برتوها طلياني جوضا دعالك هي أو جناح سكوجلا أو قد آدو يقانا أو صعدا وغير ولا أصلا طلياني جوضا يركلوا له بجدره بدن هذا سوق مقعيد أنا سيف عنه حسيسني طلياني جوال سودة شيء طلياني جمحو صعدا دقال كل بعد أدون كو صعدا إنجليز بكوكو غيه دكت معبله أو جايز كشرعاني كده هي وحكو حرتين عمريك dhinaca hobyana dekad macbila oo biraha oo xiran buu ku xirtay waa degay wuxuu qoray nimankii la oran jiray taliyaley buu qoray waa dayaankii waa qoray calina wuu qabtay cali wuxuu geeyay ilkihii buu ka baxshay waa Cali Yuusuf waa wiilkii Keenadiid dhalay wuxuu geeyay xamar wuxuu ku hayn jiray xabsiga buurweyn buu ku xiray carwa aflaa la oran jiray xabsiga Talyaanigu joog jiray silsilco markii dambe isaga dhintay waa dhintay dagaalkii Talyaaniga iyo marka iyo Ingiriisku wuxuu bilowday 32 wuxuu ka bilowday meel yaado walwal fitnatu caalam fi walwal waa ka adduunku yiraahdaa adoo halkaas ka bilowday dagaalka cadwo iyo waqti dhacayaan Liibiya iyo Suudaan iyo meeshan la tareeyay waa la qabsaday dagaalka halkaas ka dhacay 41 ayaa Ingiriisku soo rogal celiyay saga marka nimankaas marka ninka la yiraahdo Keenadiid wuxuu ahaa taariikhdiisu Cismaan Maxamuud buu ahaa nimanka xukunka jecel buu ahaa sidaas uu suubiyay
waxa xilka markii dambe qabtay wuxuu ahaa wiilkiisa Cali Yuusuf oo markaan dambe la qabanaya 25 Talyaaniga degitaankiisa labada wiilna awal buu wax barado Ismaan iyo Cali baa la kala oran jiray intii uu hobyo joogay buu xagga ay Talyaaniga u dirado niman sadanada wax u bartay ahaan reer sadana jecel marka sidaas taariikhdaasina tahay qaabkee lagu saara marka dagaal aan ka dhacay mar allaale markii Talyaanigu soo gaaray 25 uu xeebaha ka degay ayaa dagaal lagu suubiyay ceel buur waa tii nimankii xukunkiisa hayay lagu laayo godogodo iyo guushaaya ay kamid ahaayeen halkan hobyana rag badan baa lagu laayay dagaalkii baa inta laba bilowday ilaa wadad gumaysi iyo dhibaato lagu hayay Talyaanigi marka xoolahoodina waa la bilaqaysto ninku waa kale Cali Yuusuf geel wuxuu lahaa Cali Yuusuf geel wuxuu lahaa gidir iyo xoolo waa inuu san galaas ka hayn waa adduunka labaskiisii aad baa loo bilaqaystay aad iyo aad ayaa loo bilaqaystay xilligaas waa 1925 marka dagaal baa lagu qaaday meelihii askarihiisu joogeen dadkiisu joogay canshuuraadka uu ka qaadayay sadanada ka qaadayay aad baa loo laayay marka xoolihiina waa la qaato dadka xilligaas adduunku magaalo fiican ma lahayno xoolo jeegu wuxuu ahaa xoolo ahaa marka geeliisa wuxuu ahaa 24 kadin buu ahaa damal geeli loo oran jiray damal 24 kadin buu ahaa waa la bilqaystay loodu ciida waa ka badnay fardu ciida waa ka badnaa Cali Yuusuf geel wuxuu lahaa geeriir iyo xoolo waa inuu sagalaas ka hayn waa adduunka la maskiisiya halkaas ay isku maratay dadka Soomaalida la isku ma dhibaateeyo dawladnimadu dhibaato ma aha waa maamul wanaag in la suubiyo halkaas uu cararay dadkii qabiilkiisa ha u qaxiyay dadku daris buu xilligaas ahaa dhibaatadaas ayuu soo jiiday waxaan wuxuu ku jeclaa dad xukun jeceshahay cadaalad baa wax lagu dhaqayaa maamul wanaag qabiilnimadu waa wax dhibaato badan halkaas Ingiriis baa dadkii u cararay asagoo ka soo jeediyay daaroodkii wixii la socday sidaas taariikhdu ahayd saasa lagu jabshay asagoo ka waran deegaanka markuu joogo dhibaato xoog lama geysan jiray dhibaato geysan jiray waxaa jiray nin geesoolaah nimankaas jarteenka dadka uu kala qaybin jiray nin baa wuxuu sameeyay asagu sadanada qabiil buu dadka ugu diri jiray qalaba meel buu dejin jiray oo lagu haysan jiray marka niman Saleebaan la yiraahdo bahab gaalnimo la yiraahdo baan haysan jiray meel wuxuu dajiyay dhaanku laba qad uga arooro maalin sii socdo lama sii soconayo xar dheere laba bur buu degado waa bahlayga dhisuudiyo waa kale burug iyo burshiilood miyaan bari waa meel seexday barkiisna tolkay dhamayn miya calooshayda inay barantay ii diiday barbarkan u jeesto mid baa boos la yurno macnaha caanayahan hilbaa ii wada weey mahalaabihii Cali miya baarka noo firay waxyaalo iska uqubaa ku dhaqmi jiro dhibaato badan balse qof kasta oo dhibaato ku dhaqmaa waqti buu leeyahay aakhiradiina waa ka dambaysa waqti uu leeyahay